Vare. Hadi ya da Rusya'la ya. Tagere ya şakısmıga. O sıra fiyan bantı oda soğuk kayız gara ha kari. En hadi ya da bu tagere ya. Vare maiki ile var. Maika sadi hadi valla yari doğru. Kafiye maalda laga kusun doğru. Beyna maha, beyna maha. Taas huayra ballan. Iyo maaynta saddexaad wax badan oran maayo rag badan baa hadlay hadalka waa soo gaabinayaa laakiin laba kelmadood oo yaryar baan oranayaa haddii la istaataabto waa la istaataabarayaa maalinta weyto oo daraad ahayd halka xirsi baa waddada ka hadlay anigu waxaan ahaa guddidii waddada afhayeenka guddida waddada baan ahaa waddada meesha aanu ka dhaqaajinay oo markii xirsi laga eryay ka dhaqaaqday yuf leahay halkaas maalintii ariga iyo saraaf iyo raggaasaa tagnay waxaanu yidhi hadhowto yaa la wada hadlire waddadii xaggay maraysaa yuflay noqotay halkaasaanu shir jaraa'id ku qabannay maantana waa ogtiin meesha ay marayso burcay gashay waddada horta sidaasay ahayd waxaan kaloo sheegayaa haaka waxaa ka baxday daraato xirsi wuxuu yidhi baran iyo adaaftigo iyo baan waddada geeraynaa maalintii waddada haaka laga bilaabayey xirsi oo halkaa fadhiya baan anigoo siciida la faqay waxaan ku yidhi war xirsiow siyaasaddu way inoo fiicnaanaysaaye waxbaba yaa laga qabane waxaa tidhaahdaa ilaa badan baanu waddada gaadhsiinaynaa deh wuxuu yidhi adeer lacag uma haysano anigu kelmadda oran maayo taasuna markhaati bay leedahay oo daanigaba ku yidhi waddada intaasaan uga tegiya kelmadkaa ku darayaa oo aad iyo aad wax nooga yaabanahay rag halka ka hadla oo bariga ka soo jeeda oo meesha ay degan yihiin oo degaankooda ahi kura saraadiigna aan la geyn oo la geyn karin cadda haysan oo meelahan ka goolaaftamaya arrinu aad iyo aad baan uga yaabanahay waxayna ku fiican yihiin nimankaasu inay isku xishoodaan waxaanuna ognahay xataa somalilan inaanay aaminsanayn oo afarta geliyo hor soo mareen dabadeeda ay had xisbiyada hadda mid u tagaan haakana hadda wadani ku dambeeyeen adeer ayaa waynu isgaranaynaa wax loola lahaa nimanka iyagaa oo bariga ka soo jeeda warnimay oo isku xishooda waanu iska warqabnahay dadkana halu goynin oo been ha u sheegina somalilaba ma aaminsaniideyda annagaa idinintii somalilan jirtayna raggii naa dagaalamaya oo ka soo horjeeday inay ahayn haddeena haatane iyo xisbi baawla oo dad baanu kacaynaynaa adeer isku xishooda taas waa intaas kelmadda ay ugu dambaysa waxa weeye waa hoose waa qaada waa dhashay andadii golaha marise allahu hashe mamaku